filmkan waxa uu ku bilaabanayaa John asagoo ka soo laabtay iskuulka oo u soo socda gurigiisa. Waxa uu la fadhiisanayaa qoyskiisa miiska cuntada, qof kastana waxa uu ku mashquulsanaa xaaladiisa. Intaas kadibna John markii uu dhameystay cuntadiisa waxa uu aadayaa sariirtiisa si uu u jiifto. Aabbis oo la dhaho Bright ayaa u imaanaya, waxa uu ku dhahayaa hadiyad la yaab leh oo lama filaan ah ayaa ku geliyay sariirta hoosteeda. John waxa uu fiirinayaa sariirta hoosteeda, waxa uuna arkayaa inay tahay hadiyadda diyaaradda daroonta. Waxa uuna bilaabayaa inuu isticmaalo maalinkii xigay. Wuu ku barbaranayaa waxa uuna ku duubayaa keynta, ilaa markii dambe uu ka arkay meel laga guuray oo godweyn uu ku yaalo. Hal mar ayuu waxa uu fiirinayaa diyaaradda meesha imareysa, laakiin waxa ay ka gelaysaa geed weyn. Asagana waxa uu isku dayayaa inuu kasoo dejiyo daroonta geedka, bis geedka oo uu fuuli weynaa gacanta ayaana ka dhaawacmayso. Si dhaqso leh ayuu ugu soo laabanayaa guriga, waxa uuna gelayaa baraakada dabaasha si dhaawaca gacantiisa kasoo gaaray uu ugu dhaqo biyaha intaysan ciddiisa arkin oo aysan ku qaylininne. Qoyskiisana waxa ay weydiinayaan asagoo quraacanaya, asagana been ayuu u sheegayaa. Waxa uuna ku dhahayaa diyaaradda daroonta waa iga dhuntay kadib markii aan ku arkay godweyn oo ku yaalana keynta dhexdeeda, welibana meel laga guuray. Aabbis ayuu weydiinayaa sababta loo qaday godkaas, maxaana loo isticmaali jiray. Waxa uu ugu jawaabayaa, mar hore ayaa la isticmaali jiray godkaas, waxaana lagaga dhuuma jiray dabeelaha iyo duufaanada awoodda badan. John markii uu dhammaystay quraacda waxa uu aabbis u wadayaa si uu u soo ciyaaro tenniska. John si fiican ayuu u dheelayaa, waa uuna barbaranayay. Guriga markii uu ku dheelay maagana, walaashiis ayay isdagaalayaan kadib markii uu ku dhufanayay derbiga. Waxa ayna ka dalbanaysaa inuu joojiyo maadaama ayada ay wax akhrinaysa aysan awoodin inay diiradda saarto waxay akhrinayso. Habeenkii ayaa la gaarayaa, waxa uuna cidda dhan biyaha ugu darayaa suuxiso si aysan u soo kicin habeenka. Saqdii dhexa ayuu keligiisa soo kacayaa, waxa uuna hubsanayaa inaysan dhammaantood soo kacaynin. Waxa uuna bilaabayaa inuu u qaado guriga banaankiisa, mid mid ayuuna ugu jiidayaa keynta xaggeeda. Subaxdiina waxa ay kasoo kacaysaa Larry oo ahayd John walaashiisa, ayadoo ku dhex jirto godkii dheeraay, waxaana dhinacyadeeda joogay aabbaheeda iyo hooyadeeda oona hurdaayeen. Way ka kicinaysaa si ay u arkaan wixii meesha ka dhacay. Waxa uu aabbaha weydiinayaa xaaskiisa aaway wiilkeena John. John waxa uu ahay mid ku raaxaysanaya guriga asagoo keligiisa ah ayuuna joogay. Waxa uu wacayaa beeraleygii ka shaqayn jiray cooska guriga jaritaankiisa. Waxa uuna iska dhigayaa oo isku yeelaya codka hooyadiisa. Waxa uuna ku dhahayaa, fasax ayaa tahay, guriga ha imaanin biri, Baraad ayaana jari doona beerta jardiinka gurigeena ku taala hadda kadib. John waxa uu rabay inuusan qofna ugu imaanin guriga si aan looga shakinin oo loogu mashquulinne oona la weydiininna waalidiintiisa maadaama uu keligiisa yahay. Intaas kadibna waxa uu qaadanayaa gaariga ehelkiisa, waxa uuna aadayaa bangiga si kaarka hooyadiisa ugu soo baxsado lacagta. Waxa uu soo gadanayaa cunto, waxa uuna bilaabayaa inuu ku cuno si raaxa leh. Ilaa markii dambe ee diriskiisa u imaatay, waxa ayna weydiinaysaa aaway hooyadaada. Waxa uu ku dhahayaa hooyada iyo walaashii iyo aabbihii wixii aadeen awoowgii oo ku jira isbitaalka maadaama uu ka jiran yahay qalbiga, ayagana waqti badan ayay la joogi doonaan asaga. Anigana waxa ay iga tageen inaan akhrisado imtixaanaadka. Naagta deriskana ma awoodaynin inay aaday isbitaalka si ay u hubsato hadalkiisa, waxayna ahayd mid degdegsan waa ay iska baxaysaa. Markii uu ogaaday naagtii deriskiisa ahayd inay ka fogaatay guriga, waxa uu qaadanayaa cuntada, waxa uuna aadayaa keynta, welibana godkii uu ku riday ehelkiisa. Markii ugu horreysay ee hooyadiisa aragtana waa ay ku farxaysaa, waxa ayna ogaanaysaa inuu wiilkeeda caafimaad qabo. Aabbis Brightna waxa uu ku dhahayaa, waxa aada maqaasinka waxaana ka soo qaadaa jarjarta. John waxa uu ahay mid aamusan, waxa uuna u soo tuurayaa cuntada iyo biyaha. Walaashiis Lorena waxa ay fahmaysaa inuu asaga ku soo riday markii koowaad godkan, hooyada ayayna u sheegaysaa inay sababtiisa ugu jiraan godkan, bis hooyada ma rumaysanaysa inuu wiilkeeda waxaan samayn karo. Intaas kadibna waa uu ka tegayaa, waxa uuna ku laabanayaa guriga si TV-ga uu ugu soo saaro qolka fadhiga uuna u keensado qolkiisa. Waxa uuna ula ciyaarayaa baabji saaxiibkiis Jarle si raaxa leh. Aabbis Brightna waxa uu isku dayayaa sida uu ugu soo bixi lahaa godkan, maadaama godka aad u dheeraay ma awoodayaan inay ka soo baxaan. Isla habeenkaasna roob ayaa da'ay, ma maqli jirta, godkaada ayaa biyo kugu soo galeen ayaa ka dhacday. Waxa ayna dhex jiifeen qabowga. Maalinkii xigay ayaa la gaarayaa, John ayaana soo booqanaya ayaka, waxa uuna u keenayaa dharka qabowga laga gishto. Intaas kadibna waa uu ka tagay asagoo la hadlin. Waxa uu aadayaa saaxiibkiis Jarle oo kasoo degaya baska si uu ula qaato waqti uuna u keeno guriga ay isla jiiftaanne. Waxa uuna ku dhahayaa, waalidiinteedu waa ay safreen, muddo dheer ayayna maqnaan doonaan, keligii ayaana joogaayo. John iyo Jarle waqtigooda ugu badnaay waxa ay ku qaadanayaan inay dheelaan, waalidiintiisiina waxa ay ku xabisnaayeen godkaas. Anana waxa ay ku fikiraysaa sababta John uu u sameynayo waxaasoo dhan. Waxay ku dhahaysaa ninkeeda, Bright, wiilkeyga ayaa dhexdaas ah, waxa uu weydiiyey inuu qaangaaray. Anigana waxaan ugu jawaabay, qaangaarnimadu waa inaad qaadid mas-uuliyadda naftaada iyo inuu awoodo inuu qaado mas-uuliyado badan. Waxaa laga yaabaa saacaddaas inuu jawaabteeda u fahmay si qaldan, taasna ay tahay sababta uu nagu soo riday godkan si uu u qaado mas-uuliyadda naftiisa, laakiin waa waddo qaldan. John waqtigiisa oo dhan waxa uu la qaadanayaa saaxiibkiis Jarle, waxa ayna ku ciyaarayaan si raaxa leh. Guriga dhanna waa iloobay, nadaafadiisa mana ka taxadaraynin. Waxa ayna cunaayeen wax kasta ay rabeen, waxa ayna sameynayeen wax kasta ee ku soo dhaca maskaxdooda. Isla waqtigaasna hooyadiis waxa ay cunaysay qabka mooska uu u soo tuuray maalin dhaweyd, cunto la'aanta ka jirta godka darteeda. Habeenkii ayaa la gaarayaa, John waxa uu kala socday ehelkiisa kaamirada daroonta ee dul saarneed geedka. Jarlena maalinkaas oo dhan ayuu la joogay. Waxaa la gaarayaa maalinkii xigay, waana waqtigii uu Jarle baxi lahaay. John waxa uu ku kaxeynayaa gaariga ehelkiisa, waxa uuna istaagayaa bangigii meeshii uu lacagta ka sarifan lahaay. Hooyadiis kaarkeeda ayuuna ka soo baxsanayaa lacag badan, waxa uuna siinayaa saaxiibkiis Jarle si uu ugu sameeyo wax kasta uu jecel yahay. Jarlena waa uu la yaabayaa markii uu ka qaadanayaa lacagta. Markii Jarle uu soo gaaray meeshii uu ka raaci lahaay baska, John waxa uu ku laabanayaa gurigiisa.
gurigiisa wuxuu arkay hooyadii saaxiibadeed oo ahna dariskooda inay joogto guriga si xaaladiisa ay u ogaato maxay asiga kaligiis ay waqti badan joogay waxina weydiinaysa ma jira qof ku imaado oo hagaajinaya guriga John waxa uu ku dhahay waalidintiisa ma imaadaan waxa ay ku mashquulsan yihiin awoheyga oo ku jira isbitaalka intaysan bixinna waxa uu ka dalbanayaa inay fadhiisato hal mar waxa uu isku dayaa inuu la furo wada sheekaysi uun ilaa markii dambe ay ka dareento inay wax uu ka qaldan yihiin sida uu dhaqmay John oo na rabayna inuu u soo dhawaado ayada waxa uu kala hadlay waxyaabo qaas ah inkastoo ayda ay ahayd naag weyn oo hooyadiis amal ah taasna waxay noo cadeynaysaa hadalka hooyadiis inay runtahay waxa uu ku fikiray John inuu yahay qof kaan gaaray dab ayayna ka ahayd inuu weydiiyo hooyadiis maadaama uu kaan gaaray uu rabana inuu ku kalsoonaado naftiisa hooyadiis saaxiibadeedna way xanaaqaysaa waxa aynu go'aansanaysaa ugu dambeyntii inay wacdo hooyadiisa si ay ula hadasho bal bis waxay arkaysaa taleefanka hooyadiis inuu ka dhacay jikada waxa ayna sidaas ku dareemaysaa inay wax qaldan ay jiraan guriga ayay si dhaqsi leh ugu baxaysaa waa ayna carareysaa maalinkii xigay ayay imaanaysaa welibana ay kula socdaan booliis si ay u baaraan waxa qaldan iyo meeshii ay jiraan ehelkiisa asagana waxa uu ahaa mid ku dhuumanaya gurigiisa dhexdiisa albaabkan ma uusan u furin booliiska waaba asagu ku jirin guriga ayagana waxa ay ku wareegayeen guriga hareerihiisa waxa ayna raadinayeen wax uun cadeyn ah ama tuug inoo soo dhacay xataa way rajo beelayaan waxa ayna bilaabayaan inay iska baxaan John qoyskiisana waxa ay ku jireen godka waxa ayna ka niyad jabeen inay ka baxaan tamartii jirkooda ku jirtay oo dhanna waa ay ka dhammaatay maxay cuntadii ugu dambeysay uu u keenay John waa ay ka dhammaatay mar hore maalinkii ugu dambeysay ee cunto arkayna waxay ahayd labo maalin iyo bar walaashiis loorina waxa ay ku dhahaysaa John mani imaadoona waxaana ku dhiman doontiin godkan maxayle taas waa waxa uu rabo asaga saas ay tahayna hooyadu waxa ay u baqaysay John waxa ayna ka baqaysay inay wax uun ku dhacaan maadaama asaga uu yahay keligiisa uuna joogana guriga aysan jirina qof joogta garabkiisa oo caawinaysa asaga waxa aynu ku fikiraysaa sida uu ku dhammaysan karo maalinkiisa hooyadana waxay jeclayd wiilkeeda John inuu si fiican wax uu cuno haddii xataa ayada baahi ay u dhimanayso hooyada waa jecelka keliya ee dhabta ah ee sugan eena marnaba isbedelaynin xataa haddii uu isbedelo zamanka iyo dadka ayada jecelkeeda waa uu jirayaa isla wakhtigaasna wiilkeeda John waxa uu ku jiray baraakada dabaasha waxa uuna isku celinayay neefta wakhti dheer ayuuna isku celinayay neefta ilaa markii dambe ninkii beerleyda ahay uu ku soo booday biyaha si uu u badbaadiyo asaga asagana waa uu ku xanaaqaya waxa uuna ku dhahaya maxaa ku keenay meeshaan ninkii beerleyga ahayna waxa uu ku dhahaya anigu waxaan joogay guriga geeskiina ah anigana waxaa rab inaan arka xaaladda aabbahaaga iyo haddii uu u baahan yahay inaan coos ku jiro asaga wuxuu fiirinayaa beerta waxa uuna arkaya inuusan qofna ka taxadaraynin ee uusan jarinna qofna gadaashiisa ayna tahayna cagsigii taleefankii lasoo wacay oo loo sheegaya inuu hagaajin doono bright johnna waxa uu u bandhigayaa inuu la joogo xoogaa yar asagana uu u soo karin doono cunto johnna mar kasta waxa uu isku dayayaa inuu samaysto saaxiibo waddo kasta ha u maray laakiinse beerleygii waxa uu ku dhahay aniga waa baxaya beri ayaan soo laaban doonaa si aabbaha aan ula hadlo johnna waxa uu bilaabaya inuu kariyo cuntadii ugu horreysay ee uu gacantiisa ku karsado waxa uuna ka daabanaya tv-ga cunto kariska waxa uu bilaabaya inuu aado waalidiintiisa uu cunto ugu tuuro meesha welibana asaga oo aanan la hadlaynin aabbiis brightna waxa uu bilaabaya inuu qabsado xariggii cuntada lagu soo tuurayay maadaama uu daciif yahayna si fudud ayuuna ku go'ayaa intaas kadibna dhammaantood waa ay fadhiisanayaan si ay u cunaan cuntada kadib labo maalin iyo bar johnna waxa uu fadhiyay godka korkiisa waaba asagoo cuntada la qaybsanaya oo la cunaayo maxayle waxa uu dhibsaday inuu joogo guriga keligiisa waxaa la gaarayaa habeen waana waqtigii ugu horreysa uu kaxaysanaya gaariga hooyadiisa welibana waqti habeen ah gaariga ayaa ka ciladoobay waxa uuna bilaabaya inuu ku socdo keynta dhexdeeda ilaa subaxdii laga gaaro ugu dambeyntiina waxa uu dareemayaa inuu ehelkiisa u baahan yahay xataa qaangeernimadiisana ay dhammaystirneen waxa uu kor ka soo fiirinayaa ayagoo jiifaan godka dhexdiisa waxa uuna bilaabayaa inuu u ooyo ayaka dartooda iyo waxyaabihii uu ku sameeyey walaashiisa ayaa arkaysa waxa ayna ugu mahadcelinaysaa cuntadii macaaneyd ee uu soo kariyey waxa ayna ku dhahaysaa cunto ka macaan weligee ma cunin waxa ayna ku dhahaysaa waa ka xumahay wixii aan kugu sameeyey ee xumaa weligeyga waxa ayna soo xasuusinaysaa in la gaari rabo waqtigii uu ciyaari lahay tenniska aysan ahayn inuu isdhaafiyo ee rabtana ayadana inay ka qayb gasho waxa uu fiirinayaa xoogaha walaashiisa kadibna waxa uu iskaga laabanayaa gurigiisa walaashiis loorina waxa ay bilaabaysaa inay mar kale jifato subaxdiina waxa ay maqlayaan codka imaanaya qaybta kore ee godka ugu dambeyntiina markii ay fiiriyaan waxay arkayaan in loo soo taagaya jaranjar markii ay soo baxaana waxay arkayaan biyo cabitaan ah oo horo loo dhigay laakiinse waxa ay hubaan inuu John uu yahay qofka uu soo dhiibay jaranjarta birta ah markii ay guriga u soo dhawaadaanna waxay arkayaan wiilkooda John oo ku dhintay biyaha dhexdooda dhammaantood way u kala cararayaan waxa ayna bilaabayaan inay badbaadiyaan laakiinse dhab ahaantii waxa uu jilaya inuu ku dhintay biyaha waxa uuna ka dhigayaa inaysan ka argoosanin asaga maadaama asaga uu ku xabisay godka dhexdiisa saas ay tahayna wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey ehelkiisa aabbiis bright markii ugu horreysay uu ka soo baxay godka waxa ugu horreeya uu sameeyey waxa ay noqotay inuu duugo godka waxa uuna ka buuxiyey caro iyo dhoobo si aysan marnaba qof ugu dhicin mar kale johnna waxa uu ku soo laabanayaa miiska cuntada wakhti badan kadibna waa markii ugu horreysay uu la cunayo ehelkiisa cunto qoyskiisana waxa ay go'aansadeen inaysan wiilkooda kala hadlin wixii dhacay marnaba ayna mawduucaas ka gudbaan maxayle wixii dhacay waxaa laga yaabaa inay kasii daraan hadartaana ay ku filantaa intii dhacday oo keliya run sheegyaa haddii wiilkaaga uu kugu sameyn lahaa middaa maxaa ku sameyn lahayd maxay tahayn xigmadda ku jirta muuqaalkan oo aana ka faa'iida adiga haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan waliise amran marka koowaad muuqaalkan like saar youtubekeena khulaasada filmadana subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigeeno filmkan waxaa idiin qoray kabtan maajid waxaan codeeyey cabdilxaliim cali waana
aniga waxa habay oo aad garay isla kaptan Majid filimkan magaciisa waxa lahaa John and the Hole waa inuu muqaalkan iyo muqaalka xigo maasalama.